maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Ciidin waxa uu ka wado xaafadda Geed Abooye ee magaalada Berbera ee uu kula kacayo dadka danyarta ah. Waa tacaddi iyo barakicin. Horta waxaa weydiinaya guddoomiyaha, adigu barakicinta mooyaane dejinta miyaanad aqoon, duminta mooyaane dhisidda miyaanad aqoon? Waxaan saa kuu leh ilaa iyo muddo xileedkaagii hore iyo maanta oo aad la kowsatay xilli muddo xileedkaaga dambe bulshadu dub kuu dooratay. Maalin walba waxaan arkayaa dad danyaraho magaalada runtii uga qaxay ama aad gawaadhi ka saartay oo cabanaya. Waxaan ku leeyahay mas-uul, quruxdu maaha laamid oo la dhireeyo, maaha dhirayn, maaha laamid oo la daamuriyo. Quruxdu waa dadka. Hadba intaa dadka dhisto ayuunbaa magaalada quruxdeedu ay tahay baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, seminaaradii aad ku soo qaadatay caasimadaha dibadda, yaani cawaj ku gelin, waxa tirada ku darsataa, tirada waxaad ku darsataa maayar caasimadaha quruxda badan inaad aragtay iyo xaaladda iyo dunuufta dhaqan dhaqaale bulshada aad odayga u tahay inay aad u kala duwan tahay. Intaa inaad garashadeeda yeelataa baanu kugu waaninaynaa. Sandaqadaha cawlcawlan ee aad cagafta la dul taagantahay duminaysa waxay hoy iyo gabaad u yihiin, waxay hoy iyo gabaad u yihiin dad danyara iyo agoomo iyo dad jilicsan. Waxaanu ku leenahay haddii aanad wax taraynin xagaaga iyo cimilada kakan iyo bacadka ha u warin baanu ku leenahay. Mas-uuliyadduna waa imtixaan lagu eegayaa, ha ku gabood falin ummadda. Ummaddu waa tii dub kuu dooratay, ha ku gabood falin baanu ku leenahay. Waxaa la sheegayaa inaad uga rarayso dadkan kuwa kale oo aad ka doorbidayso kuwan. Waa adigu aad og tahay. Waxaanu ku leenahay runtii waan ogahay, waana garwaaqsanay xukuumaddan aad u matasho maayarka Berbera inaanu dhexdeeda ka jirin isla xisaabtan. Sababtu ay tahay, hadday taasi jirto, mar unbaa la arki lahaa cid ka jawaabta cabashada taagan maalin walba ee bulshada iyo tacaddiga lagu hayo. Mar hadday sidaa tahayna, waxaan ku leeyahay xilku waa lagu imtixaamayo, imtixaan ayaamaha joogto lagu dhiibayo, lagu eegayo waxaad ku fashee ummadda. Ha ku gabood falina u naxariiso. Ummaddu waa ummaddii mar labaad kusoo dooratay, waa ummadda aad odayga u tahay. Dunuuftooda iyo maaragtaa la soco iyo axwaasha ay ku sugan yihiin cagaftan aad mar walba ku ambabixinaysad magaalada ku rawaxisayna dhirtu dad noqon mayse cadow ka daabaan ku leenahay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.